ugu yaraan 3 qof oo ku jiro sarkaal booliis ah ayaa lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bartamaha magaalada, sida ay sheegeen maamulka magaaladaasi. Kaliyaha taliyaha booliiska ee Minneapolis ayaa sheegtay in sarkaalka la toogtay magaciisa la yiraahdo Jamal Mitchell oo ahaa sarkaal ku jiray sanadkiisii 2aad ee shaqada. Wargeyska Star Tribune ee kasoo baxa Minneapolis ayaa qoray in askariga la dilay uu ahaa 28 jir, halka sarkaalka kalena ay xaaladiisu aad u liidato kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen eedeysanaha. Wargeyska ayaa intaas ku daray in 4 qof oo kale ay ku dhaawacmeen rasaas ka dhacday agagaarka guri dabaq ah oo ku yaalla xaafadda Wither. Wargeyska ayaa sheegay in dhacdadani ay noqotay askarigii ugu horreeyey ee ka tirsan booliska Minneapolis ee toogasho lagu dilo isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo in ka badan 20 sano. Mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa sheegay in weli baaritaan lagu wado sababta ka dambeysay weerarkan. Isxaaq Cabdullaahi, CBS TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gamiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.